la galay macaamiishiisa wax ka iibsata inuu siiyo alaabo giftiya amaba free sida TV, laptop, wash machine, tumble dry iyo weliba waxyaabo kale oo aad ugu fara badan. Sidoo kale kambanigan in gool home ayaa wuxuu ugu keenaya alaabtaada meel weliba aad ka degan tahay dalka Ingiriiska. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xidhiir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. In gool home, in gool, in gool, in gool home. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada kubci ganacsigaaga barnaamijka la magac baxay waxaa martinoo ah caawa Hani Maxamed ama Muxubo. Hani, ku soo dhowow barnaamijka kubci ganacsigaaga. Mahadsantahay wadaway. Haa, ma aragtay Hani waxay ka socotaa shirkadda la magac baxday Inagol Home Furniture oo ku takhasustay maaragtay alaabta guryaha khaasatan sida maaragtay fadhiga iyo qololka. Hani, haddii aan maaragtay daawadayaashana aanu fursad siina si ay iyaguna uga qayb qaataan, waxaanu idin leenahay dhammaantiin waad ka qayb qaadan karaysaan khadka. Hani, maanta iyada halkan inoo joogta, shirkaddii inoo mataleysa, macluumaadka, macaamiisha iyo waxyaabaha ay dadku markasta ay door bidaan ay kala hadli karayaan, iyo haddii aad ka iibsateen alaab hore, haddii aad alaabtii ku qanacdeen, idinkana waxaan jeclaan lahayn inaad nala soo hadashaan caawa oo daawadayaasha kalena ay ogaadaan inay shirkaddani tahay shirkad caalami ah. Hani, haddii aan maaragtay su'aashayda koowaad aan ku weydiiyo, walaal adigoo raali ah bal noo taataabo Inagol Home Furniture waxa ay tahay shirkaddaasi. Okay. Inagol Home waa magaalo ka tirsan Turkiga oo leh in ku dhow 2000 ama ka badan 2000 oo warshadood oo sameysa alaabta guryaha oo kaliya. Sax. Sidan hore u sheegnaba Inagol Home waxay magacaasi ka wadataa magaaladaas waxayna ku takhasustay alaabaha guryaha. Masha Allah, jazakumullahu khayran. Yacni waxaad moodaa ma aragtay in shirkado badani ay jiraan marka laamaha ama ma aragtay tukaanada aad dunida dacladeeda ku leedihiin khaasatan waddanka UK, imisa laamood ayaad ku leedihiin? Ilaa iyo hadda UK waxaan ku leenahay hal branch oo keliya, hal dukaan oo ku yaala magaalada Croydon. Masha Allah. Sorry, half of the Croydon. Laakiin waxaan ku leenahay adduunyada dacladeeda inta kaleentood ba ku leenahay. Turkiga oo kaleentood iyo wadamo kaleentood hadda aanan soo koobi karin. Aanan soo koobi karin. Ha, marka ciwaanada dadka meelahaas kalena waxaa laga heli karayaa ciwaanka shirkadda oo hadda toola idin siin doona daawadayaal. Haddii aan u gudbo su'aashayda saddexaad adigoo raali ah, maxaad uga duwan tihiin shirkadaha kale? Waxaan uga duwanahay quality-ga alaabtoodu tayo leh, alaab fiican oo aad iyo aad u fiican ay tahay. Shaqo degdeg ah, soo dhaweyn fiican. Iyo inaan qancino dadweynahana la soo xiriiro noo yimaado dukaanka noogu yimaado. Masha Allah. Okay, dad mas-uul ka ahna way jiraan oo taleefanada marka la soo diro hadday fariimo soo diraan looga jawaabo. Boqolkiiba boqol. Alaabta guryaha aad maaragtay aad iibisaan sida maaragtay qolalka fadhiga iyo maaragtay qolalka seexa, furniture industry maaragtay alaabta guryaha aad ku takhasusteen bal maxaa ka mid ah? Alaabta guryaha aan ku takhasusnay khaasatan waxaa waaye jiifka, sax, fadhiga, hadday ahaleheeday qololkii ciyaalka, waa alaabyada noocaas alaabta aan ku takhasusnay alaabta guryaha. Maasha Allah. Okay, ciwaan waxaan u malaynayaa ciwaan inaad leedihiin Inagol Home Manager, ciwaan baad leedihiin. Marka ciwaanka shirkadiina imika macaamiisha haddii ay galaan ay ka dhexelaan Google si yaro sahlan dadku ma u isticmaali karayaan markay rabaan inay alaab ka iibsadaan online-ka? Aad iyo aad, meel walba maaragtay markaad gasho sida websayado kaleentooda adduunyada inteeda kaleentoodba, meel walba waxay kuu tilmaamaysaa waxa aad raadinaysay, meeshii aad ka heli lahayday, meeshaas una taabanaysaa alaabtii kuu soo baxaysa. Haa, bal noo sii faahfaahi, dadku markay dalbadaan alaabta mase lacag la'aan ahba dadkii alaabtii ay dalbadeen guryaha ugu geysaan, mise waxaad ugu talagasheen qofku markuu gaaro lacag intaas gaaraysaba bilaash looga dhigayaa, mise waa isku wada mid dadkoo dhan? Dadka oo dhan meel walba aad UK ha ka joogaanay waa isku wada mid. Waxa ay dalbadaan waxaan ugu keenaynaa lacag la'aan, waanan u xirxiraynaa alaabtooda. Marka wax oo lacag aan saaranayna anba ku jira meeshaas ma laha. Absolutely, waa free. Okay, macaamiisha
تكان كينا شركذهنا إيمانا يسا ما وحقار أهباد وحيسين وإيغا أصوب بندقي كريسان يعني ألاب أد تعيشين إناد إيبسان ما هي أبوها سو كلميال حيستان ها ألاب أي نوعي وصوب بندقي كرنو والله صوب بندقي كريسي دا ما عرق شي سايلك أو كلي وحيا بها ما وحقار أهباد كقد دوانتين تكان ماذا كلي أما فاني شركة أد إيبسان waxaan caaw halkaan aan u fadhiina bawaatas waxaan leenahay in sale aad iyo aad weyn oo in 100kiiba lixdan ah stock clearance sida la yiraahdo dukaanka ma arag dukaanka entity la intii warehouse ka ku jirtaba intii la clear gareynaya marka waa 100kiiba lixdan sidaan hore u sheegay marka waa alaab aad iyo aad iyo aad alaabti u soo jibinay taasan dukaanka kale tood ugu bedelanahay maanta maanta masha Allah daawadaya sidaad ula socotaan caawa waxa marti ee ah in Hani Maxamed ama Muhubbo waxay maareeytay ka socotaa Inagol Home Furniture and awa and that wa hadir and su'aalaha qabtaana diyaar bay u tahay in ay idin ka jawaabto khadka maareeytay telefishinka uu idin furan yahay daawadaya wad ka qayb qaadan kareysaan hadii aad tahay qof alaab ka iibsaday waqtigii hore oo aad aadi aad ugu qanacday sidii lagu soo dhaweeyay sidii alaabtaadi markii aad dalbanaysay isku dubi riday markii lagu keenay isticmaalkoodii hadii aad ku qanacday waxaanu jeclaan lahayn adiguna inaad caawana la soo xiriirtid si ay dadka kalena u fahmaan quality-ga iyo tayada ay leedahay alaabta ay iibiyaan Inagol Home Furniture and honey hadii aan ku sii noqdo su'aalihii aan ku waday imika ama special campaigns iyo waxyaabahaas ololaha aad imika wadaan si aad maaragtay dadka macaamiisha ah ee tukaankiin u yimaadeen maxaa ka mid ah sidan haddaba kuu sheegay ololaha aan wadno waxaan bilownay wiiga hadda la soo dhaafay waxaan tahaynaa 100kiiba lixdan waa alaabtii intay ahayd oo adiga half ka badan la jibiyey marka waxaan leenahay macaamiisheena ha ka soo gaaraano has oo soo dhaqsadaano waxa waaye qofku usoo hormara alaabta kulle iskale waxa waaye stoorka alaabtii ahayd iyo alaabtii maaragtay warehouse-ka noogu jirta wixii oo dhan aan seel ka dhigaynaa maasha Allah marka su'aashu waxay jawaabtu waxay tahay yaan laga hor iibsanin alaabtii soo degdeg oo tukaanka kaalay walaalyaalo waxaad moodaa waddankan UK inay Soomaali badani degan tahay waa lagu qiyaasay 250,000 oo qof baa degan maaragtay UK marka ganacsigii qorshihii ganacsigiina maaragtay Inagol Home Furniture Soomaalidaas badan numberkaas gaaraysa miyaad ku tala gasheen oo waxaad ku darteen iyo business plan su'aashu waxay tahay Soomaali badan baa degan waddankan UK oo gaaraysa ugu yaraan 250,000 oo qof markii aad soo bandhigayseen qorshihii ganacsigiina miyaad ku tashateen Soomaalida lama helo inta badan alaab 100kiiba lixdan la soo jibiyo way fahmi kartaa ha ma aha sida dharko kale intood waa alaabaha guryaha mar walba waa qaali sax marka waxaan leenahay in meel kastaad ku joogtaan UK alaabahi way idin soo jibinay waa 100kiiba lixdan marka waxaan waaya first come first serve say u dhahan wadankan macnaha calaashan waxa iska leh qofkii soo hormaro la intay gaari doonto war loo mahayo soo marka waxaan dhihi lahay qof walba meesha joogta dad wax u baahan tahay ka faa'iideeyo ka soo gaar waa fursad la idin siiyay taawadayaan faa'iideysta waxaan dhowaan maaragtay mar dhowna insha allahu tacaala idin tusi doonaa maaragtay qadar xayeysiin hadduu eebo idmo idinka raali ah oo ku saabsan Inagol Home Furniture badanaa ma dhacday dad maaragtay alaab idinka iibsaday oo alaabtii soo celiya oonan ku qanacin ma jiraan may marmarka qaarkood alaabta waa aragtay markii la soo qaadayo oo la keenayo waa waxba al gaari kara laga yaaba laakiin mar walba waxaan isku daynaa inaan anaga maaragtay qancinno customer-keena oo aan alaabtooda hadii wax noqoto aan ka bedelno isla markaasna aan alaab cusub aan siino wakaasa maasha Allah hada wadaya waxaad maaragtay hadii aad imika la qabsateen barnaamijka kubci ganacsigaaga waxaa martino ah maaragtay Hani Maxamed ama Muhubbo oo ka socota shirkadda lama
magac baxday Integral Home Furniture aawana maareegta waxaan waxyeesiinayna maareegta macluumaadkii ee shirkadaas macaamiisha daawadayaasha waxaanu jecelnahay iyaguna inay ka qayb qaataan khadka fadlan ku soo dhawaada studio live ku idin furan yahay aan ugu dambeyntii waa maxay fariinta aad jeceshahay inaad u gudbisid daawadayaasha fariintan ugu gudbin lahay caawan baan dhihi lahay waxay tahay dukaanka Integral Home mar walba wuxuu idinkugu talagalay inuu idin caawiyo wax dhinac kasta iyo meel walbaba uu idinka caawiyo waxaan idin dhihi lahay caawa boqolkiiba lixdan wax la helo maalin walba ma ahane ka faa'iideystay intaasan ugudbin lahay caawa intaas ugudbin lahayd storeka maaragta Integral Home Furniture ma noo sheegi karaysaa waqtiga laga furo iyo waqtiga la xiro adigoo raali ah Integral Home waxaa la furaa toddobada cisho isniinta ilaa iyo jimcaha wuxuu furan yahay dukaanka waa 10 amba 4 saac subaxnimo qofba siday u taqaano ilaa iyo 7 amba hal saacabnimo aad iyo aad ba umaasantahani halka aan kugu yaro joojiyo khadka ayaa lagu jiraa bal aan fursad sii qofka ugu horeeya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat salaamu calaykum waalaykum asalaam walaalo waan salaamay walaalo waxaan rabay inaan weydiiyo kambaniga kuusima waxaan haystaa kuraas waalagumaqlaadaan kuraas uga baahdo dukaanka kuraastaydii hore mayga qaadayaano discountin ii samaynayaano kuraas kalena ka gadan karaa aad iyo aad baad umahadsan tahay hanina way ku maqlaysay iyada ayaa toos kuu jawaabi doonta jazaakumullah waxaan u malaynayaa ina waxay ahayday waxaan haysanay sanadkii hore la soo dhaafay 15 ayaan waxaan sameyn jirnay in offerkaas ahaa in qof haday alaab haysto inaan 400 oo gini aan u qiimeyno alaabteedina ka qaadno alaabta ay qaadanaysan 400 oo gini aan ka jibino offerkaas wuu dhamaaday sida hadda aad arkiisidna waxa socdo offer ka dambeeya kalintood oo alaab gifti aan bixineynay kani maanta wuu cusub yahay oo waa mid kalintooda waa 600 sida aniga ila tahay 400 oo kuraasta laga qaadayaba kana kasii fiican oo kasii jaban sida runta ah waxaan filanayaa inaad ku qanacday su-aasha jawaabtaas aad iyo aad baad umahadsan tahay mararka qaarkood si sahlan miyaa loo helaa maaragta Integral Home furniture ma meel caalami ah ayuu ku yaalaa dadka dhan wada garanaya mise meel luqluuq ayuu ku yaalaa because waxyaabaha ay dadku su'aalaha ay soo qorayaan ayaa ka mid ah Integral Home waxay ku taalaa Croydon sax sidan hore idin kugu sheegaba waxa Croydon waxay ku taalaa High Street keda meel walba ma xaafad kastana waxay leedahay High Street sax marka waxay ku taalaa High Street ka meel aad ku dhimi karto maaha oo stationary dhinacyadeeda sida East Croydon, West Croydon and South Croydon station baski iyo tareenki wixii oo dhan uu dhowyihin adigoo raali ahani qofkii labaad ayaa khadka ku jira aan fursad siiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat hello assalaamu calaykum alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ha walaal ku soo dhawo barnaamijka kobci ganacsigaaga hani oo ila fadhida su-aashaada qiimaha leh ku soo dhawo walaal waxaan deganahay lastar haye waxa lastar ma ku leeyihiin dukaan kale mutuelli london waayahay aad iyo aad baad umahadsan tahay waxaa ku jawaabi doonta hani jazaakumullah may hadda kuma lihin laakiin waxaan ku leenahay customer aad u badan dad badan la istar nooga yimaado dad badan sometimes waxay galaan online alaabta intay kasoo cashaqaan nasoo wuxuu dhahaa alaabtaasan ka rabnaa waxaa jirta xataa dad badan oo aniga intay isoo waceen cash qaar ku gateen qaarna aan kaarkoodii isoo direen oo maaragtay sidii ugu jagreeyay in oo credit score-kooda uu fiican yahay dan alaabtoodina sida ugu diray ayagoon aragba kuna qancay hadii adiga aad jeceshahay store-ka imaan kartaa hadii kale intaadna waxaan ku sii doonaa amba ay ku qoran tahay meesha sidaan filayo in website-ka waa geli kartaa meesha aad ka fiirsan kartaa alaabta haye jazaakumullaahu khayran qofka saddexaad aan fursad siiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat hello hello ha walaal toos baan noola hadlaysaa kusoo dhawo barnaamijka kubci ganacsigaaga salaam calaykum inaad waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat waxaad doonayaa lambarkaaga oo moobalkaaga hadaadan ka lahayn kar ma adigaa leh
maya gabadha ee ag fadhida ayaa iska leexani nambarkeedii weeye, waad qoran karaysaa, waana la soo xiriiri karaysaa toos. جزاكم الله خيرا ادي ابا وما سنتحي ان ودي كاريسا اني ميك داود ياشو اي سؤال بدن اسو ويدينيان بل حدي ان اسكميد ديغو ايغو او كاله كبو سو قاد اني با دوني ان ان ماركت علابك ايبسدو تكان كيني لكن ما غرانيا سدا لو عبيرو غوريغا اي وحياباس ماركا عبيرادا وحاس مشت ku takhallusay oo engineer ah farsamo yaqaanaba idin jooga ma u sameyn karaysan hadii uu qofku idin ka codsado ha waa inta badani waa sameynaa hadii ay magaalada ay degan yihiin la yihiin qofkuna uu san keenin karin cabirka sida sheegtay qof walba ma yaqaan mana keenin kara moqtahay waa saxa een hadii ay London dhexdeeda tahay inta badan waa tagnaa gurigooda waa soo cabirnaa dan cabirka alaabtoodan u sameynaa sidaas aan ugu geynaa maasha Allah okay imika qof baa khadka ku jira qofka safaraad aan fursad si adiga raali hani assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh ay ku soo dhawo walaal barnaamijka kubci ganacsigaaga magacaaga xaafadaad ka soo hadlaysid kuna xiji su'aashaad qiimaha leh walaal waxaa la yiraahdaa Aamino hanina waa iyadigaba waa idin salaamay wa ku salaam Aamina hanina dhowr mar aan u tagay alaabaan ka gadanay waan ku faraxsanahay haddana waa u soo soconaa aad iyo aad u mahadsantaa jazaakumullaahu khayran dadka loo baahan yahay adigoo kale aad iyo aad baa u mahadsantahay Aamina een hada mudan hani waa ifaanta u maleeyna sifiican sifiican Aamina way ku garatay berina waa ku imaanay insha Allah beriyan oo balana haye habibi maatan ha badana een umaragtay dadkeen oo kelimaha waa muslimiinta oo dhan waxay ka cararaan ribada interest marka waxaad ka qabateen arintaas waxay ila tahay haday riba ku jirto meesha aniguba kama shaqeeyaan waayo aniga waa muslimadaan ahay dadka dukaanka iska leh waa dad muslima marka wax riba la yiraahdo absolutely ma laha haba yaraatay riba ma laha ma wala hamba ma yaa ka walwal qabintaas dukaankan maaragtay Inagol Home Furniture dad shaqaalaha u shaqeeya madam u yahay turkiid shaqaalaha u shaqeeya ma ajnabi miiran ba mise soomaalidan way ku dhex jirtaa waa soomaali turkiyo kaliya waaw Soomaali Turkiyo kaliya ah okay jazaakumullaahu khayran daawadayaal hadii aad imika la qabsatay barnaamijkeena kubci ganacsigaaga wuxuu ku saabsan yahay ma aragtay Inagol Home Furniture hayeesin hani ma aragtay Maxamed ama muhubbo ayaa ila fadhida caawo marti ee ah waad ka qayb qaadan kareysaan khadka qof baa ku jira khadka qofkii shanaad aan fursad siiyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat assalaam hayo haddana ilaada programkiina nim kooma socday kuwa guriyaha waad in ka jira waxa walaal aadi aad baad u mahadsantaa waan ka xumahay in waayo imika maaragtay waa kubci ganacsigaaga barnaamijkani ma aha community voice jazaakumullaahu khayran in dad badan oo waraaqo badan idin soo qoray oo idinka idin faaninaya ama idin dacweynaya ma jiraan sidaa aad arkayso qofka ugu dambeeyay waxa eeyd qof customer ah maasha Allah een oo door jir iyo soo noqoto door customerna ii keentay Aamina liirada een wax oo maartay problem wali waraaq nooti midna ma laha hadii ay dhacdo oo dadu wax naga sheegtaan ilaa waxna waa moqtahay wax jibi karo wax si noqon karo waxaan sameynaa isla markaasna xalinaa ha isla markaasba waad xalisan jazaakumullaahu khayran alaabta aad iibisan tukankaas Inagol Home Furniture waxyaabaha ay dadku la dhaceenay mar walba iibsadaan maxaa kamid ah wallahi waa kaasna badana jecel yihiin oo aad moodid weekii 3 jeer 4 jeer 7 jeer ama 20 jeer dadku yimaadaan ay qaataan dad kala duwan oo kala nooc nooc ah hurdada maasha Allah dadku hurdada jecel inay maaragt sharaxaad si qurxiyaan ku soo dhawaada Inagol Home Furniture dad Soomaali ah wiilal iyo gabdho oo isku dhex jira ayaa idin soo dhaweynaya idin la maaragtay idin la maraya macluumaadkii si aad u heshaan waxyaabaha aad jeceshihiin imikana waxaan jecelahay inaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiin ah oo ku saabsan Inagol Home Furniture qalabaynta guriyaha ee Inagol Home ayaa ugu talagalay macaamiishiisa wax ka iibsata inuu siiyo alaabo giftiya amaba free sida TV, laptop, wash machine, tumble dry iyo waliba waxyaabo kale oo aad ugu fara badan sidoo kale kambanigan Inagol Home ayaa wuxuu keenayaa alaabtaada
meel waliba aad ka degan tahay dalka ingiriiska hadaba wixii faahfaahin intaa dheeraada fadlan kala xidhiir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Cups kobci ganacsigaaga waxaa martinoo ah maaragtay Hani Maxamed ama Muhubo sidaad ula socotaan haddii aad imika la qabsateen barnaamijkan waxaanu ka hadlaynay maaragtay shirkadda la magac baxday Enagol Home Furniture wanaagii imika qadarkii xayeysiinta aanu idin tusnay insha Allah ta'ala hadho tolano ku soo celinayna haddii aad u baahan tahay inaad baratid ciwaanka iyo nambarka iyo waxyaabaha soo dhan su'aalo qiimo badan ayaan weydiiyay Hani hadaayi oo ay inooga wada jawaabtay dhammaanteen dad kale oo soo hadlayna way jiraan oo su'aalo weydiiyay haddii aad imika la qabsatay waxaan jecelahay bal inay maaragtay Hani Maxamed Muhubo ay ku soo yare celiso Enagol Home Furniture waxa ay tahay shirkadaasi iyo waxay ku takhasustay jazaakum allahu khayran kusoo dhawo Hani sidaan hore in kugu sheegaba Enagol Home waa magaalo ka tirsan Turkiga magaceeda la yiraahdo Enagol Home oo ku takhasustay ama leh ilaa iyo 2,000 warshadood oo alaabta sameysa guryaha. Meeshaas waa meesha aan magaca ka wadano. Anaga dhan waxay tahay magaaladii, waxaan matalaynaa magaaladii alaabtaas ku takhasustay Turkida. Maasha Allah. Sida aad ula socotaan daawadayaal, dad kalena oo ka iibsaday maaragtay alaab dukaankaas oo ku qancay oo soo wacay aamina maaragtay Hanina way jirtaa. Waana gabadhii ugu dambeysay ku magac dheereed aamina, iyadana oon uga mahad celinayna sida sharafta leh ay uga qayb qaadatay barnaamijkeenan qiimaha iyo qaayaha leh. Waa qofka lixaad ee maaragtay khadka aan jaan siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u malaynayaa qofkaasi inuu khadka ka xumaaday. Hani, waxaan moodaa inay daawadayaashuba su'aashan oo kale ay qiimeynayaan. Kaba soo qaad inaan anigu maaragtay lacagta danyarta ah qaato ama maaragtay lacag yar oo mushaharkiigu u yar yahay dadka loo yaqaano imika low income. Ma ogashihiin inaan bixiyo in tartiib tartiib bishii ama saddexdii bilood fursadahaas oo kale dadka ma siisaan ay ku bixiyaan lacagta hadday hal mar awoodi kareen? Waba inta badan aan sameynayo taasa ugu badan qofkii cashkiisa ku isticmaalaya oo ku bixinaya. Haddii kale todoba waxaa jirta qofka in credit score-kiisa la jagreeyo oo macnaha calaashan haddii kaarkiisa uu shaqeynayo amba cid kale todoba kaarkeeda uu shaqeynaysa ay haysato inaanu jagreyno ay qofkaasna markaas ay dhacdo inuu bishii waxyar iska bixiyo. Marka muddada loogu talagalay qofkaas inuu ku bixiyo waa maxay? Ma 12 bilood ba? Ma 24 bilood ba? Mise waxay ku xiran tahay shaqsigaas? May waxaan haysanaa ilaa iyo 4 sano ogolaansho ah oo macnaha waxna aanan kurin interest dhan aysan ku jirin. Marka waxay ku xiran tahay qofkii intuu qaato, haduu wax badan qaato ilaa 4 sanood haduu wax yar qaato adigu qofku ku xiran tahay ilaa intuu ruuxo badanaa. Laakiin waxaan ogaaday inay Soomaalida ay nacab tahay deynta ay tiraahdo anigu maba rabo inay 4 sano ila gaarto haddaan lacag helo hal mar aan wada shubaya. Marka waxay sameeyaan sanado badan ma qaataanba. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Hani. Shirkadan ma aragtay Enagol Home Furniture waxaa jira shirkado badan oo ma aragtay iibiya alaabta guryaha. Marka Enagol Home Furniture maxay uga duwan tahay tukaamada kale? Waxay ila tahay tayada alaabta, haddii quality la yiraahdo, quality tayada alaabta, quality Soomaa aad iyo aad tayada alaabta annagu u maaragtay Soomaali ahaan aan isku dayno inaan Soomaalidayna maaragtay qancino garab siino waxa ay jecel yihiin u kala sheegna alaabta siday kala tahay iyo wax walbaba. Marka waxaa ugu duwanahay adeegaas degdeg ah iyo dadkoogii oo luqadoodii dhaqankoodii fahmaya. Jazaakum allahu khayran Hani. Qof baa khadka ku jira, qofkii lixaad bal aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo. Kusoo dhawo walaal, barnaamijka kubci ganacsigaaga waad la socotay ama waad la qabsatay? Waan umalaynaya barnaamijka si fiican walaalo. Kusoo dhawo Hani, waad diyaar? Su'aasha aad qabtid adigoo raali ah, go ahead. Okay, thank you walaalo. Waxaan u baahanahay alaabta ay gado ay iibiso Enagol Home. So su'aashii ugu dambeysay waad Hani weydiinaysay waxay ahayd credit score-ka qofka in la chekreeyo. You know, credit score-kiga uu yar yahay, high level ma ahan, laakiin something 700 meelahaas ayuu sheegayaa. Alaab fara badanna waan u baahanahay. Marka how
sidee igu suurtagelin karto ayaan rabay inaan ogaado. Waan aad ugu baahanahay alaabta ay iibinayaan dukaankan muddo fara badan ayaan fiirsanayaa advertisement-igiisa. Soo aad baan uga helay laakiin credit score-kayga weli ma hubo inaan qaadan karo. Laakiin haddii xitaa uu yaraado si kale oo lii caawin karo miyay jirtaa? Okay, jazakumullahu khayran. Ha, en waxa ka wada hadli karnaa waxa sameysaa dukaanka noogu imow. Ciwaanka meeshu ku qoran yahay sida ila tahay, hadii kale toodno taleefanka dad soo wada tomorrow aniga ka qaban doono, aniga ku sii doono maartay address-ka meesha. Insha Allahna maartay. Waxba ka halaabi maayaan waan shiilayna. Ha, marka aad iyo aad baad u mahadsantahay nambarka aad kala xiriiri kareysid maartay xani iyo maartay shaqaalaha kale ee u shaqeeya Inagol Home Marite Furniture shaashada ayuu ku yaala nambarkoodii tafadhal please qorta si aad ula xiriirtaan waayo markaan barnaamijkan ka baxno taleefanka shaashada ku qoran waa laga saari doonaa jazakumullah ha en sida ay ila tahay aniga shaqsiyan dadka badanaa macluumaadka idin yimaada meesha macaamiisha idinka iibsada ma Soomaalida u badan yihiin mise ajnabiga kale meel walba dunida ay ka yimaadaan marka maqyaasi kale waa degan area-da waa isku jiraan noocyo doonan ha ahaadaane waa isku jiraan okay sida ay tahayba waxaan tiri markii isniinta ilaa iyo maaragtay sabtida ayaa furantihiin bal suuq inta aan su'aasha dhameystirin qof baa khadka ku jira qof iyo toddobaad aan fursad siiyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh walaal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaan ka iibsanaa meesha tan alaab baan ka iibsanaa hadda koor sax oo qiimaheedu ahaa 11,000 pound haye wuxuu aan surprise-ina waxyaabaha damaarada ayaa ka hadlaysa halada sarada waxay ka bilaabeen 200 plus to something like that laakiin reality anigu waxa waa 11,000 pound aan haysan television aan haysan waxaan haystaa sariirta carruurta baan haystaa hal iyo fadhiga guriga iyo armaajadii gabadhaha isu qurxin ahaayeen iyo shiifkii baan haystaa something which makes me surprised 11,000 pound and now what you are talking wallahi waa la yaabanaa haddana okay wala jazakumullahu khayran su'aasha qiimaha leh hani ayaa ku jawaabi doonta inay wax iska bedelaniyeen kale iyada og walaalkii horta xilliyadu way isbedelaan waqtidan way isbedelaan sidaad ogtahay waxaa laga yaabaa dukaamanka caadiga markaa tagto maantina wax ku gadato jaaka aad soo gadato lacag aad ku gadato bari markaa uu noqotana ma aragtay ay sale jiro wixii ay yihiin ama sheegi karo ilaa iyo hadda waxa aad gadatay iyo waxa ay ahaayeen ma sheegi karo in alaabtu isku nooc tahay inay kala nooc tahay ma sheegi karo marka kuma dhihi karo adiga qaali laga siiyay haddana ma aragtay alaabtu way soo jibinaynaa taas kama dhigno waxaa laga yaabaa inaad alaab fara badan qaadato ilaa 11,000 wixii gaaray waa alaab badan kulley seelkana mar walba dhici karaa kuma xirno xilli kuma xirno ma aragtay qofkan shalay u gata alaabta maantana seelad ka sameeyneysiin marka waxaa laga yaabaa maanta inuu seelkii dhacay adigana aad mar hore alaabti gadatay marka wax kale ku jiraa ma aqaan kulli jazakumullahu khayran adi aad baad u mahadsantahay walaal hadii aad u baahantay faahfaahin kale tafadhal nambarkeeda hoose ka qor shaashada iyada toos la xiriirisa si ay ku caawiso haddana waxaan jecelahay ma aragtay inaad ku soo dhawaataan qadar yar oo xayeysiin ah jazakumullahu khayran taawasho wacana wanaagsan qalabaynta guriyaha ee Inagol Home ayaa ugu talagalay macaamiishiisa wax ka iibsata inuu siiyo alaabo giftiya amaba free sida TV, laptop, wash machine, tumble dry iyo waliba waxyaabo kale oo aad ugu fara badan sidoo kale kambanigan Inagol Home ayaa wuxuu keenayaa alaabtaada meel waliba aad ka degantahay dalka Ingiriiska hadaba wixii faahfaahin intaa dheeraada fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda Inagol Home Inagol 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 Home daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka la magac baxay kubci ganacsigaaga anigoo ah samatar faarax talal maanta waxa martino ah hani maxamed ama hubbo waxay ka socotaa ma aragtay dukaanka la magac baxay Inagol Home Furniture awo waxaanu jecelnahay inaanu daawadayaasha meel kastaba aad ka joogtaan waddanka UK inaad ka faa'iidaysataan ololaha ay wadaan maadaama ay imika damacsayn alaabo cusub inay keenaan dukaankii
qofkii ugu dambeeyay ee khadka soo gala su'aal qiimo leh ayay weydiiyay Hani. Marka waxaan jecelahay inaan Hani siiyo fursad kale balay si ay u yara qanciso qofka kale khadka ku jira daawadayaal in yar iyo rasuuga. Walaa qofkii ugu dambeeyay waa kii kaga dhawaajiyay uu yiri markii aan anigu alaabta soo iibsaday 10,000 oo lacag ah ayaan ku soo iibsadayna iminkana lacagta lagu iibinayo maaragtay alaabta dukaanka maaragtay Inagol Home taalla ay yar tahay, bal farqiga u dhexeeya iyo sababta waa maxay? Bal noo kala faahfaahi si aan u qancino maaragtay qofkii soo wacay. Waxay la tahay sidan hore u sheegnaba waa stock clearance, macnaha calaashan waa alaabtii inootii la meesha iyo alaabtii warehouse ku jirtan clear gareynayna. Sidaan ugu sheegay customer-keenan oo ay la soo hadlay haddana ma sheegi karo alaabta uu gatay. Inta cadadeeda heeday, qiimaha alaabta ay heeday iyo wixii oo dhan. Sidaan asaga ku dhahna waa aragtay, dukaan aad tagaysaa waxa maanta soo gadanaysaa, barita aad noqonaysaa, wixii oo seelad arkaysaa. Soo marka laguma xisaabtami karo moogtahay shalay intaasan ku gatay waayo maanta. Ma dhihi karaysa dukaan walbaba intaad tagtana saas moogtahay. Soo alaabtii oo gatay ilaa iyo haddana warmahayo, laakiin waxaan sameynayna waa store clearance. Clearance waaye marka alaabaha noo yaalo iyo alaabo kale intoodo fara badan oo warehouse-keena ku jira rabnaa inaan bixino si aan alaab cusub u helno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay qofkii sideedaad aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hooyo Soomaaliyeed walaalkay Faransiiska joogta, waxaan rabaa walaalay inaan su'aal weydiiyo. Haye, kusoo dhawo walaal, toos u weydiiyo Hani. Jazakumullah. Waxaan joogaa watankiina wadanka baxsan, waxaan rabaa information markeel waayo telefoonkooda waan wacay, markaa jawaab iyo risalt kamaan helin, ma layga qabanin jeera ku celiyo telefoonkooda. Sidee alaabta ku heli karaa, sidee se iga qaadanaya, markaan alaab badan u baahan oo kumpleed oo kale. Adigoo wadan kale jooga soo maaha? Wadamo kale weli ma geyna alaabta, laakiin waxaan samayn kara waxay tahay inaad lambarkaaga ii dhaaftid ama aad berito isoo wacdid si haddii aan shaqadaasi galno oo micnaha wadamada kale inaan geyna alaabta aan bilaawno. Sidaan damacsanahayna kolley way noogu jirtaa qorshaha inaan mar dhow sidaas samayno, ma kula soo xiriiri doonaa, markaasaan kuu soo sheegi doonaa waxaan ka qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaa ay waxaad kaga dhawaajisay in ma aragtay dukaanka Inagol Home Furniture uu furan yahay Isniinta ilaa iyo maaragtay Sabtida, badanaa dukaamada kale Axadda ma furna. Inagol Home Furniture dukaankaasi ma furan yahay Axadda maadaama ay dadku badanaa shaqeeyaan Isniinta ilaa iyo Sabtida? Ha, Inagol Home wuxuu furan yahay maalmaha kale, wuxuu furan yahay 10 sidaan idin idhi, ma 4 saac subaxnimo. Axadda waxaan furnaa 5 saac 11, waxaan xirnaa 12, which is lixda. صح marka dadka shaqeysta ee maareeyay Isniinta ilaa iyo Sabtida aan fursad u heli karin inay dukaankaas tagaan, la socda daawadayaal dukaankaasi uu furan yahay maalinta Axada. Hadii aad maareeyay jacaysha inaad tagtid, ciwaanka ayaad ka heli kareysaa addresski, postcode-ki iyo waqtiga uu dukaankaasi furan yahay oo ku yaala Croydon. Ololaha aad ka wadaan imika dukaanka Inagol Home Furniture maxaa kamid ah? Saylka iyo waxyaabahaas waxa kamid a sida aad sheegtay saylka, inaan maaragtay new stock aan sameyno oo calaashan waxa la waxay aan hayno aan hadda ka bixino warehouse-keena dukaanka si aan alaabo cusub u helno. Maaragtay sanad walba wuu isbedelaa, isbedel yar u dhaco wakaas ah, isbedelkaas dhacay. Okay, isbedelkaas haddii aan aniguna ku lifaaqo su'aal kale, kaba soo qaad in maaragtay hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed dukaankii alaab ka iibsadeen mudday haystan, kaba soo qaad 2-3 bilood oo kale way isbedeleen. Haddii ay telefoon idin soo diraan ay idinku yidhaahdaan alaabtii aanu idinka iibsanay ma aanu isticmaalin, welin way xiran yihiin, gurigii bay yaaliin, midabkii maaragtay gidaarka iyo maaragtay aanu marinay ayaa bedelmay, sidaa daraaddeed alaabtiina ma anfacayso, ma la noqon karaysaan, dadkii ma u bedeli karaysaan? Bal noo sii faahfaahi adiga baaliya. Alaab la dhigay gurigii lama dhigin oo u xidhan weli, sideedii ay tahay 3 bilood ay kasoo wareegtay, kaba soo qaad tusaale ahaan arintaasi haddii ay dhacdo dadkaasoo kale. Kolley waa arrin igu cusub ka wadhay alaab oo la gatay 3-4 bilood kadib dib loo soo ceshto, way adag tahay sidaad adigaba ogtahay. Marka kama jawaabi karo kolley su'aashaasi, hadoo raalliya. Okay, waayahay muddada dheer haddii aan kaba soo qaad week gudaheysa ama 10 cisho gudaheed haddii dadki isku bedela maalintii loo keenay, qofku wuu isbedeli karayaa?
شخصيا ها مركا ان كونتراكت كاد هاي ستي معلومات كينو امسا ايي ليهين مدو اي كوسو علين كريان الابتا دستور كينا ان الابتا سيدا بوحي مغناني سا مركو قفكو دلبادو لحويق الى الى بيتونك صح اها هات لحويق شون ويك سيد ويك تضب ويك وريفا اي هاتو حيا ان مركا الابتا دلبطو قفك ابن ادك مركو واحد دلبادو هذا مركا دكان تتوكل انت ضد الاب دلبطو صح ودوكتا ان الابتا معناها كه شيء مسكحه هذا يحسكو بدل كرتها لباتني افر ساعه دود سو صح صح سو لباتني افر ساعه داس اما حتى مالمها كو خيقو وان اي اسبدشا علامته انت سميس لوغو دقاقه اسبدشا سي ادو تريد مارتان وان كنقديو علامتي مربو عادي امرك كهرتغو و خنو قنيا لا على داوريال حدي اد علاب ايبستين اد اسبدشي شخص بن ادم بانو نحوان اسبدلي كرنا حدي اسبدشي افر لواتن عيشو افر لواتن ساعه دود غدهيد اما مالنت كو خيقت اياد لا إلا إيه one week كذي سما one week ها تطبع إيشو تطبع إيشو وحجرت إن agreement كطالع قداش ورقة ورقةها معلومات كاسحة حسان أخرست سياد ولا صعطان وقت جاكوبن إلا إذن قبتي إن أتكسر إلسان إمي كنا وحنشعلها إن أتكسر يرد نواتان قدر حييسينا دعوة شو عنا وناك قال هم أيها المطلع علي مع نيشي سوى حكي ستأينو سيو على بجيتيا أما بفري سدا تي في لابتوب واش ماشين تمبل دراي يولي بوحيا بكرو عادو فرقدان سدا كله كمني عن إني قال هم أيها وكان يا لابت هذا ملولي بو أكيد كنت هذا كان إنجليزكا هذا هو حفا فاين تدير هذا فلا كل عدير عوانا دشاشة كاجا مغضا إني قال هم إني قال إني قال إني قال هم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيداد الله سعطان وحان ما أركتي مرتينو هاني محمد ونو كارلين إنقال هون فانيشا هاني ما أركتي أولا لها إمكا كوودان ما أركتي تكانكين إنقال هون فانيشا إمسو بلود ويقاق أما سنضو أيو سعوني أمسو وحقوني أحد له وقت كوبان لو قبتي تدك إن مايا معه واحد له إن وحواي إن فرس كم ستان هروكو شيء وفرس سير معناه علشان قف والبو مرة قف وصهر مرة إسكله إن إلا أنت يسعدون أن مشي كروحي كحرنت هاي أنت قفوضو مركز هروق تمادو وألعبتي قاضتو ألعبتي قاضتو وإذا ما كران حل جاسنا كمري هيكرو إن إلا أنت سيسعون عنك كمري هيكرو مركو حال نيل هاي قف البابا وبقول كيف اللحن more than half price معناه وحكي بدن تهاي إن نص ها نص ها ها أي كبرنت هاي سوري سمال ها ونص لمبي ها إن مركب وحنيه لهاي قفل بو إن هدي أتقول أجناد هدي احترته وباهنت هاي هدي أضرب أسب وباهنت هاي هدي قفرين كعوب باهني هاي أما فاميلي قف كم يذهب هدي إيه هلا دفريقة جيف ك أم بقى عيالك وبقول كيف اللحظة مركب وحنيه لهاي يان لقاعد صهر مرينة هارو صور دقصة مركب يوسف كدافين وحواي قفل قفكو صهر مرايات كله ها جزاكم الله خير وادكم حسنتي وحنو ملينا تكون قنعدين تعوديات سؤال شو قيمه له وجود بنتي وام حيفرنت عاد وجود بنيسيد تعودياتها هي معاميشة أنا سماليهان أنا فرنت وجود بناي وحيت هاي إن وح لقيا بابش دم بيني بقول كي بلحدم بقى كودافتو وحن ليه كله هاي أم بده هاي قف بسمالي ملو بوجو كيف إذا يسوع إن لمه لمرة بفسدان كوشة بقول كي بلحدم ونص وحكم بدين هاي إن half price كيو كبدين هاي با ويا بقول كي بكونتو ويا half price كبقول كي بلحدم إن مريسا مركه هدي أدوح بحن تعمل كسو أدجوك تدنا لسه حرير إن وحن هو بالي إن نسي أتكيل دون تأذين سو لوين دونه وح أتكو قنع أنا أدهلي دونتو أقولي بالعجلة قاعدن دونتو. سبب أركتين ما أركت دتك هرو قطتنا كله. إيك على علي دونان. نتك هاد إيمان دونا أكوهلي دونا على أبتي كي أيق إيكو قاعدين full price half price أكوهلي دونان. مركب وحن كله لهاي هرو أسوقار هرو أسوقار. إني قلهم. أدي أدي بعض ما سنتي هني دعوة ديال وحن كتشنا قبل قبل ذي برنامج كنا إن شاء الله تعالى ونسوق قبل قبلينا وحن عاوا ما أركت كهلينا إني قل هم فانيشا إني قل كلمة إني قال ما عرفت وحافظ كنت على تركيا أو ما عرفت يصير هذا لصقتان كم بني جنوب وحوتها مجالة لن مجهدي شقالها أشقي إن قال هم فنيجوا حيس وشيران
turkiga iyo maaragtay umadeena Soomaaliyeed ee dukaankaasi wuxuu ku yaala maaragtay Croydon South London UK and Google hadii aad ku daabacdaan Inagol Home Furniture waxaad heli karaysaan maaragtay ciwaankoodi oo si sahlan loo isticmaali karayo daawadaha xiga hadii aan fursad siiyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليك السلام دواو. وحنا كله الله يا هوي. بل كإمارات كمركز شركة بكل هذا إمارات كأن لل. أدي أت بعض ما سنتهاي أن هني أيا كارو جوابي سهني كسر دواو جوات. ماي وين كملهن أن ولي إماراتك. لكن إن شاء الله شركة دوحي كتلة جرتا إني بلارتو إيميلو بالدنيا على ذي إيكا جارتو مركا إن شاء الله تعالى وقاردونا إلا إماراتك إيميلك سيفك با ها أبي أباد أم حسنتا جزاكم الله خيرا وحاني بين سي وذي ما أردتي أن Inagol Home Furniture oo maareeyay goobta uu ku yaalo waa Croydon South London UK ciwaanka maareeyay daawadaha xiga bal aan fursad siiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Hello, salaam alaykum. Wa alaykum salaam. Ku soo dhawow. Magacayga nin baan dhahaa Samantar. Markaa maxaa arina ku weydiiyo? Ana guri aad iga tixiyo ya. Maxkamada ay imaatay. Marka aan ii hooy iyo ninkeyga imiheyga marka mesh housing ka tagen, maxayna dhahayn? Walaal adiga oo raali ah kama jawaabi karayno su'aashaas waayo ma aha community voice. Barnaamijku waa kubci ganacsigaaga marka Hani Maxamed Muhubbo ayaa ka socota dukaankaas oo waxay xayeysiinaysaa alaabta guryaha khaasatan arurta maaragtay alaabta arurta qolalka iyo fadhiga marka insha Allah ta'ala nambarkaaga aniga haya aniga ayaa kula soo hadlay jazakumullahu khayran sidii aad ula socoteen daawadaha xiga aan fursad siiyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Hello. Hello, salaam alaykum, maqlusa. Ha, safi aan baan ku maqlaa su'aashaas laga ma jawaabi karayo naadsma insha Allah ta'ala wala wala soo hadli jazakumullah. Ha, daawadayaal sidaad ula socotaan barnaamijku waa gabagabo waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo Hani Maxamed Muhubbo sida sharafta leh uga qayb qaadatay barnaamijkeena maaragtay kubci ganacsigaaga anigoo ah Samatar Faarax Dalal waxaan idinkaga tageynaa qadar xayeysiin oo ku saabsan Inagol Home Furniture ilaa iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo Inagol Home ayaa ugu tala galay macaamiishiisa wax ka iibsata inuu siiyo alaabo giftiya amaba free sida TV, laptop, wash machine, tumble dry iyo waliba waxyaabo kale oo aad ugu fara badan sidoo kale kambanigan Inagol Home ayaa wuxuu keenaya alaabtaada meel waliba oo aad ka degantahay dalka Ingiriiska hadaba wixii faahfaahinta dheeraada fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda Inagol Home, Inagol, Inagol, Inagol Home